بسم الله الرحمن الرحيم ما توبي شو عيد تحي أفريد طبانكي بشي أكتوبر وحا قصري مدحتوية دا جمهوري سبلان لغو قابلي مودان موسى بيحي عبدي مدحوينها رنهانتي ميقام أدو قروح بضان أيو رنهانتي نغو سؤلو مدحوينو أنو غار رنهانتي حالكا كسو مندقني برنامج كان يو حوقي هاي يو حوقبتو برنامج كان يو سيماس وبرنامج عالمية waa barnaamij ka jira in ka badan 80 dal oo caalamka ah oo jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku jirto ee waxa noo farxada barnaamijkan dalka inaan ka hirgelinay muddo 3 sanoodood ee inuu barnaamijkan uu ka shaqeynayay Soomaaliland waa barnaamij runahanti aan ugu furnay ardayda Soomaaliland in ka qayb gali karaan tartanno caalami ah hadda barnaamijkan aan sharxo waa barnaamij uu aasaas ah kobcinta garaadka caruurta aan been kor loo qaado IQ-ga caruurta da'doodu ay u dhaxayso 5 jir ilaa iyo 13 jir barnaamijkan loogu talagalay waa barnaamij u siinaya chance caruurteen inay la tartami karaan caruurta caalamka oo hadda ka hor dalka Malaysia tartan ka dhacayay sanadkii hore aanu kaga qayb galnay waxaan rajaynayaa sanadkan oo dhamaadkiisa insha Allah inaan ka qayb gali doono tartan kale oo caalami ah oo dalka Hindiya lagu qaban doono hadduu Ilaahay dhaahdo waxay noo tahay farxad aad u weyn oo nahaantay inaan maanta madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland aan madaxweynuhu nagu soo dhaweeyo bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Yaan Cabdi Xaashi waxaan ka mid ahay waalidiinta ay ardayda u dhigtaan USMS sida maamuluhu uu sheegay barnaamijkani aad buu uga duwan yahay waxbarashada kale xitaa caruurta anigu ka waalid ahaan waxaan ku arkay in ilmaha maskaxdiisa uu kobcinayo quraanka iyo kale maasha Allah aad maskaxdoodu u kobacday iyo maadooyinkii kalaba waxaan ku dhirinayaa waalidinta kale saan ugu soo dhirinay anagu in ayaguna ugu soo dhiradaan inay arjadooda keenaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh